cusbadan waxaan hadeer insha Allah mar dhaw u dhoofin doonaa dowladaha sida Canada, Finland iyo sidoo kale dowladda Malaysia inaan u dhoofino qorsheena u yahay. Maamulka warshadda National Salty oo soo saarta cusbada Dheeman ayaa faahfaahin ka bixiyay noocyo kala duwan oo cusba ah oo ay shirkaddu ku warshadeysay dalka gudihiisa, isla markaana ay u iibgeyso gobollo badan oo dalka ah, kuwaas oo ku kala yaala Somaliland, Puntland iyo Koonfurta Soomaaliya. Haatanna uu socdo xiriir wada shaqeyn oo ay warshadda wax soo saarkeeda ku gaarsiinayso meelo ka baxsan dalka sida dalalka Yurub iyo qaaradda Ameerika. Xarunta ugu weyn warshadda waxa ay ku taalaa deegaanka Xinlabi ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay shaqadu uga socoto si maalinla ah. Deegaanka Xinlabi waxaa ku yaala harooyin dabiici ah oo cusbada laga qodo. Maamulka warshadda ayaa sheegay in dalka awal laga isticmaali jiray cusbo aan la warshadeyn, midda warshadaysana ay ka imaan jirtay dalka dibaddiisa, balse ay baahidaasi hadda iyagu dabooleen. Cabdulqaadir Cabdullaahi Salaad oo ka mid ah maamulka shirkadda ayaa ka warbixiyay wax soo saarka warshadda. Shirkaddu waxay ku taalaa deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Warshaddu waxaa la aasaasay bishii Maars 2020-kii. Ujeedka loo aasaasay shirkadda waxa weeye in ay soo saarto cusbo warshadaysan oo nadiif ah oo una warshadaysan standardka caalamiga ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay isticmaali jireen cusbo natural ah oo waxyaabaha cusbada ku dhex sameysma iyo dhagaxaantii iyo qashinkii ay inta badan iska isticmaali jireen. In aan casriyeyno wax soo saarka cusbadeena, cusbada Dheeman waa cusbadii dalka oo la warshadeeyey, la dhaqay, la sifeeyey, sidoo kalena laga saaray walxaha cusbada ku dhex sameysan. Waxaan ku darnaa dawada iodine oo ah dawada bini'aadamka inta badan u fiican. Cusbadan waxay dawo u tahay thyroidka dadka inta badan dhanaanka iyo maadooyinka qaarna si fiicana looga dilay. Waa cusbo isku dheelitiran, waxaana loo warshadeeyey hannaanka warshadeynta cusbooyinka caalamiga ah ISO certified nidaamkaasaan marsiinaa. Cusbadan inta badan waxay cusbada kale oo caadiga uga duwan tahay. Waa cusbo Sheybaar martay oo Lab International martay. Dhammaan waxyaabaha bini'aadamka dheeriga ku ah waa laga dilay cusbadan, waana cusbo laga taxadiray oo standard caalami ah loo warshadeeyey. Waxaan hadeer ilaa hadeer gaarsiinay dhammaan deegaanada Puntland, Somaliland, Koonfurta Galbeed, Galmudug, waxaa hadda process noo ah Jubaland. Cusbadan waxaan hadeer insha Allah mar dhaw u dhoofin doonaa dowladaha sida Canada, Finland iyo sidoo kale dowladda Malaysia inaan u dhoofino qorsheena u yahay. Morocco sidoo kale miiska ayay noo saaran tahay. Marka waxaan rajeynaynaa in khayraadkii cusbada dalkeena uu noqdo mid laga wada faa'iidaystay idinka Ilaahay insha Allah. Warshadda National Salty ayaa xafiisyo iyo baqaaro kayd ah ku leh magaalada Muqdisho, waxaana jira sidoo kale gaadiid dadka macaamiisha ah xarumahooda ugu geeya cusbada ay soo dalbadaan. Cabdulqaadir ayaa sheegaya mar kale in shirkaddu ay gacmo furan ku soo dhoweyneysa macaamiisheeda si ay u helaan cusbo warshadaysan oo tayo leh oo noocyo kala duwan ah. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay helaan cusbo nadiif ah oo warshadaysan oo tayadeedu ay sarreyso. Waxaan soo saarnaa noocyo cusbo ah iyadoo caaga 700 gram, sidoo kale bacdiyo 700 gram, 300 gram ayaan soo saarnaa iyo 50 kilogram. Cusbooyinka aan soo saarno waxay u qaybsamaan table salt oo ah cusbada dadku aadanaha way isticmaalaan, iyo animal salt oo cusbada xoolaha la siiyo. Sidoo kale waxaan soo saarnaa industrial salt oo cusbada warshadaha. Dhammaan cusbooyinkaas oo markii ugu horreysay waddanka laga hirgeliyey waxayna ku timid fikrad ummad Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaaliyeed isku darsadeen. Waxaana farxad inoo ah in maanta wax soo saarkii waddankeena inta aan warshadeyn in ummaddii Soomaaliyeed u soo bandhigno. Soo dhawaada ayaan leenahay insha Allah. Maxamed Soo Faysane, Shabeelle TV, Muqdisho.
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويه هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة